baarlamaanada laakiin sideedaba baarlamaankan oo awalba lagu qaadanayay dadka Soomaaliyeedna ay ku ogolaadeen dowladnimadoodii inay hana qaado waxaanay ahayn in dadka Soomaaliyeed mid mid u soo doorteen iyaguna waa ogyihiin dadka baarlamaanka jooga way ogyihiin inaan oo qof iyo cod lagu soo dooran Soomaaliduna inaanay mid mid u soo dooran meesha in wada laaluush iyo lagu wada yimaado iyo qof walba lacagtiis iyo dantiis waa la ogyahay laakiin waxaasoo dhan waxa ummadda Soomaaliyeed indhaha ay uga laabanaysaa waxaasoo dhan oo jira bal dowladnimadaadii iyo dadnimadaadii iyo maaragtay shakhsiyadaadii adduunka iyo kaalintaadii amay xoogaa soo noqotaa oo adduunka innagu gudaha waxaan doonnaa aan isku ahanay adduunka aan noqonaa la yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed waa taa dowladnimadoodii waa taa madaxdoodii astaantoodii waa kaa calankoodii waa kaas intaas weeye waxa dadka Soomaaliyeed ay u sabrayeen waxaasoo dhan ugu sabrayeen waxa oo ogyihiin oo dhan oo jira oo meesha iyo waxa lagu shaqaysto iyo waxa maaragtay ka jira marka in haddana wixii la yidhaahdo dib ha loo celiyo wuxuu dhan ha laysla dumin oo guriga madaxiisa nin dantiisa waayey ama maaragtay jago waayey ama contract waayey ama maaragtay qandaraas waayey ama maaragtay dowlado shisheeye iyo dad shisheeye ay maaragtay soo maalgeliyaan waxaas in lagu shaqaysto oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda 1500 oo dhalinyaro ah baa halkan fadhiyey maanta qaacadan fadhiyey mid walba wuxuu jecel yahay dhulkiisa inuu wax ka noqdo dalkiisa wax ka noqdo dalkiisa uu tago ayuu jecel yahay haddii dalkiisii maalin walba lugta lagu dhagan yahay oo aan la rabin dowladnimada inay u hana qaado oo sharafi u hana qaado oo ummad is-ixtiraamta oo kala dambaysa ay aanu lahayn haddii saas la rabo sawirka in loo sawiro maalin walba xaggeebay mustaqbalkoodu aadayaan dadkan iyo inta la mid ah oo yurub iyo maraykan iyo meel walba daadsan iyo carabaha daadsan laga soo celinaya xaggeebay aadayaan annagoo dhan baa waxaanu hiyi u qabnaa dalkayaga inaanu si nabada u tagno oo aanu u joogno intii dowladda lagala shaqayn lahaa dowlad walba qalad way leedahay laakiin waa in lagala shaqeeyaa wanaagga waa in lagala shaqeeyaa horumarka waa in lays ixtiraamaa waa in lays qadariyaa midda kaleeto dadkan hadda waxaan doonayaa inay dumiyaan iyagu doonaya kursi keliya uu ka lumay kuwa horay u soo qabtay iyo kuwa aan horay u soo qabanba kuwa horay u soo qabtay oo horay u soo maray kuraas iyo kuwa aan u soo marinba oo uu kursi ka lumay oo madaxooda dhan aan ummad Soomaaliyeed ku jirin oo aan dan Soomaaliyeed ku jirin oo aan ummadda baaba'aysa oo dalkeeda iyo meel walba ku balanbashay aanay u muuqan ee ay u muuqato keliya isagu see kursi ku helaa isagu see jago ku helaa reerihiisa iyo caruurihiisana meelaha iyo dalalka kale geystay oo aan ognahay oo la soconno oo guryaha ka qaata dowladaha kale iyo dadka kaleeto ay guryo u dejiyeen oo fillooyin u dejiyeen oo qusuur ay u dejiyeen